xubno ka mid ah hoggaanka sare ee xisbiga kulmiye oo hogaminaya gudoomiye ku xigeenka koowaad ee xisbiga kulmiye mudane Cabdiraxiis Maxamed Soomaali ayaa kulan gaar ah la qaatay taageerayaasha xisbiga kulmiye ee degmada Gacan Libaax ee magaalada Hargeysa taageerayaashan ayaa mas'uuliyiinta ku soo dhaweeyay dareen taageero ay u hayaan xisbiga kulmiye isla markaana waxay luuxayeen calanka xisbiga kulmiye waxaana ay ku soo dhaweeyeen xafiiska xisbiga kulmiye ee degmada Gacan Libaax ee magaalada Hargeysa oo hore waxa halkaas ka hadlay mas'uuliyiinta xisbiga kulmiye ee degmada Gacan Libaax ee magaalada Hargeysa iyagoo sheegay inay soo dhaweynayaan hoggaanka sare ee xisbiga kulmiye isla markaana ay taageersan yihiin xisbiga talada dalka Soomaaliland haye ee kulmiye dhammaan mas'uuliyiinta heer qaran iyo gobol baan soo dhaweynayna halkan waa degmada Gacan Libaax oo maanta ay ugu dambeyso kormeerkeedii waxay mado goor gaab waxay madal kooban hadalkeed kooban ma soo gaabinayaan hadalada heer kulmiye haday u nahay geediga la raray meel fog baa loo dhaleeyay guriga sana ilaa lagu furo oo in guusha gaadho ayay gibashu saarnaan baan ku soo gabagabeynayaa Gacan Libaax waa arkaysan gudoomiyeyaal maanta ilaa xalay ka baarnaa seexan maasha Allah dad sharaf leh oo qiimo leh ayaa xaafada degan si fiican oo sharaf leh ayay noo soo garab istaageen oo inoo soo dhaweeyeen aad iyo aad baan ugu mahadnaqayaa xaafada sharafta badan ee degmada Gacan Libaax idinkana waxaan leeyahay gudoomiye iyo gudoomiyeyaal ee marka saddexaad aynu maanta guuleysano Gacan Libaax la ogaado ayaan idin leeyahay Marwa Samsam gudoomiyaha garamka haweenka heer qaran ee xisbiga kulmiye Marwa Sahara Aidafa iyo Ahmed Nur Fahiye xildhibaan Jamaal Aadan Diiriye oo kamid ah xildhibaanada golaha wakiilada Soomaaliland iyo wasiirka wasaaradda macdanta iyo tamarta Soomaaliland ayaa iyaguna halkaas ka hadlay waxaana ay sheegeen in degmada Gacan Libaax ay tahay degmo aad u ballaaran isla markaana taageersan madaxweynaha qaranka Soomaaliland iyo xisbiga talada dalka Soomaaliland haye ee kulmiye maalinta codkana ay codkooga siinayaan xisbiga golaha sare waa Gacan Libaax iyo gol yaale heesaha mid ba xafadaha leh waxay ku tusaysaa inay dad xadaariina oo qaranka ku suntan dawladihii horena golaha sare macnaha waxay u lahaayeen de Axmed Maxamuud Faarax baa ku jiray ina la xawas marka de golaha sare lahaayeen imikana de Axmed Cabdi Dheere xisbigaan idin ku jiro golii saraatii hablaha iyagii bal hablihii halkaa ka sharaxnaa qof iyo qof markaa weegtan habla qiimo labay ahaayeen waana la riday waxa soo baxay inanka yaree layliga ah iyo ka yaree kale ee aan anigu bixiyay abuureelad waxay dalka u talinaya halkay joog fadhiya anigu halkii dalka ugu sarreysay wallahi inamada yaree halkan ina daawanaya ayaa ka qiimo badan waayo qaranimada ogi inamada halkan jooga gacan shisheeye mu arag wuxuu garanayaa Soomaaliland ilaa biidii ka u shubay laakiin kuwan iyagoo yaryar bay gacantii ka wasakhoobay oo ay jabuuti galiyeen oo xamar galiyeen oo maxaa lagu dhahay ay galiyeen gadar oo meel walba ay garanaysaa ayay gacanta galiyeen oo lacag la siiyay leeyahay degmo walba waxaa laga doonayaa cod codkaas sanduuqa ku jira ee xisbiga kulmiye ay gashato codkaas unba waxqabadkeed hadhow loogu qaban doonaa insha Allah bismillaahi kariim waxaan leeyahay qaranimada Soomaaliland meelaha looga soo wada jeesto gamcaha la isqabsado dadku waa walaalo xisbiyaduna waa xisbiya qaran laakiin mabaadida unbaa lagu kala duwan yahay qof walba wuxuu soo bandhigayaa wuxuu codka ku doonayo iyo qarankiisa siduu u difaaco annagu haddii aanu nahay xisbiga kulmiye innagu waxaynu ku doonaynaa waxaynu difaacaynaa qarankeenna dadkana waxaynu ku weydiisanaynaa codka walaalayaal codna siiya dadkana waa dad isku wada mida ummadani waa ummad wada dhalatay ninkii xisbi isagu dee taageeraya xisbigu doono isagay jirtaa laakiinse dadka yaan qolo loo qaybinin oo la qabyaaladaynin qolada wadani waxay samaynayaan nin baa ku wuxuu ahaa la jooga dee xisbi qaran la jooga matalan kulmiye la jooga tolkii buu ka tegay baa la odhanaya oo ka wadani joogee matalan ka tegay isna ka buurta kala jeexan ka tegay ama bariga burco ka tegay miyaanu isma tool lahayn dadku markaa waa dad walaala oo wada dhashay oo waxa weeye nin walba meeshu doono uu tegayo degmada Gacan Libaax waxay ka mid tahay degmooyinka ugu ballaaran caasimadda Hargeysa degmooyinka ugu codka badan leh degmooyinka ugu dadka badan ugu kala duwanaanshaha badan leh waxaan ilaawi karin oo idinla joogaa wasiirka Cabdillaahi Faarax oo ah odayaasha degmadan wasiir degmadani waxa weeye degmada degmooyinka ugu codka badan gobolkan maanta waxaa halkan joogta Gacan Libaax oo mideysan aniga iyo wasiir Cabdillaahi Faarax waxaan ka soo jeednaa degmadan waxaan isku raacsannahay in dadweynaha iyo dadkaniba ay dhisaan degmadan Gacan Libaax oo maanta xisbiga kulmiye
xisbiyada kale ay naga soo horjeeda degmada gacalidaha waxa ka dhisay maamulo beelaysan waxay u kala qaybiyeen laba degmo oo beela ku salaysan adigu haddaad reer hebel tahay xabiiskaas aad leedahay adigu haddaad reer hebel tahay xabiiskaas aad leedahay gacalliba wuxuu diiday A iyo B oo midooba waa qof dantiina ka shaqaynaya waa qof idinla talinaya caruurtiina iyo mustaqbalkiina ka taliya u fiirsada dadka makarafoonka idin kala hadlaya u fiirsada waxaan idinku dardaarayaa calaamada ugu wanaagsan ku garan karataa waxa weeye qofka ina duminaya hadduu madax dhaqameed yahay qabyaalo mu ka hadla dadkuu kala fogeeyaa hadduu siyaasi yahay dadkuu kala fogeeyaa hadduu siyaasi yahay dagaal iyo findu ka taliya waxaan leeyahay codkiina siiya kulmiye codkiina kulmiye siiya qof walowana mas-uul baad ka tahay maaha codkaaga oo keliya codka walaalkaa codka hooyada ka ninkaaga haddaad xaas tahay ka walaalkaa ka caruurtaada u kaambeengareeya kulmiyegabagabadii waxa halkaasi ka hadlay islamarkaasina hadal ka jeediyey islamarkaasina hadal u jeediyey taageerayaasha xisbiga kulmiye guddoomiye ku-xigeenka koowaad ee xisbiga kulmiye mudane cabdicasiis maxamed samaale waxaana hadaladiisa ka mid ahaa waxaynu isku sheegaynaa kow dalkeena in doorasha ay ku soo socoto 13 bisha Noofambar waxaa tartamaya xisaab qalalooda walaalaha tartami doontaa qofkuna wuxuu xorayaa codkiisa annagu markaanu kulmiyanahay codka degmada gacanlibaax baanu doonaynaa soo codkana siin maysaan degmada gacanlibaax soo xisbiga kulmiya codka siin mayso soo xisbiga kulmiya codka siin mayso yaad codka siinaysaan walaalayaal kulmiye soo maaha soo madaxweyneheena doolan maysaan madaxweyne muuse soo doolan maysaan yaad doolanaysaan walaalayaal madaxweyne muuse soo maaha aad iyo aad baad u mahadsantay walaalayaal waanu idinka mahadnaqaynaa waqtigu wuu iska soo dhow yahay walaalayaal doorashadaasi si nabadgelyaynu ilaah idabkii ku gaadhaynaa tartan walaaltinimo oo xalaala oo nadiifa oo la isjecel yahay ayaynu tartamaynaa annagu axsaabtaan tartamayno walaalada ayaanu aragnaa waxaanu aragnaa dad walaalo oonu tartamayno oo aanu kala badinayno kii badiyaa kii kale yahay laakiin annagu waxaanu doonaynaa annagu inaanu badino soo maaha soo kulmiya badin maayo kulmiyaynu badiyaynu doonaynaa walaalayaal biidni illaahi tacaala markaa kulmiye muxuu ku badinayaa kulmiye muxuu ku badinayaa codka dadweynaha waxaa lagu kala badinaya waa codka dadweynaha soo maaha marka walaalayaal codkii dadweynahaanu idin weydiisanaynaa inaad nasiisaan codkiina ayaanu doonaynaa mana siinaysaan codkiina codkiina mana siinaysaan way walaalayaal codkaanu doonaynaa codkana waxaa lagu helaa dadku sida ay iyagu jecel yihiin inay codeeyaan idinkoona jecel codkana siiya waxaanu walaalayaal ku ololeynaynaa hadal wanaagsan iyo kelmado wanaagsan iyo ummadooda walaalaa ummaddis wada jecel cidna anagu caayi mayno cid aflagaadayn mayno kelmad xun odhan mayno waxaanu leenahay intuba xaalaan bay xisbiga kulmiye ka tahay sii codkiina walaalayaal xisbiga kulmiye yaad siinaysaan codkiina codkiina yaad siinaysaan madaxweyne muuse aad doolanaysaan soo maaha yaynu doolanaynaa walaalayaal madaxweyne muuse soo maaha aad iyo aad baan walaalayaal idinku mahadnaqaynaa u soo wareego la jaanqaad dunida casriga oo ku maamulo abka dahab balaas nolol maalmeedkaaga maaliyadeed hadda kala soo dega app store iyo play store abka dahab balaas kala soco wararka u dambeeyey ee soomaalida iyo caalamkaba isdhexliga ay dhacayaan badda cas 24 tv sidoo kale waxaad nagala socon kartaan barahayga bulshada sida facebook youtube iyo sidoo kale twitter si aad u noqoto qofka ugu horeeya ee daawada muuqaaladeeda aan soo gelino fadlan subscribe saar gambalaalka riix barteeda youtube sidoo kale like iyo follow ku dhufo barteeda aan ku leenahay bajka badda cas 24 tv waa weelka waxaa aad tabayso